xildhibaan maxamed warsame caalim timacade oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda hargeysa ayaa iska difaacay eedo maalintii shalay warbaahinta u mariyeen qaar ka mid a hoggaanka sare ee taliska ciidanka booliiska ee somalilan xildhibaan timacadda ayaa sidoo kale ka hadlay xadhig dhowaan lagu xidhay xarunta c i d da oo uu sharci dalo ku tilmaamay isagoo islamarkaasina fariimo warbaahinta u mariyey taliska ciidanka booliiska maayarka caasimadda hargeysa iyo xubnaha xisbiga kulmiya ku matalaya deegaanada uu ka soo jeedo isagoo arrimahaasi ka hadlaya xildhibaanku ayaa waxa hadalladiisii ka mid ahaa xarkahan dambe ee sharci darrada ay soo taraya iyo eeddii xalayta la soo jeediyey ee ahayd inaan maayarka shirqool u sameeyey meel shaaraca diinta ka caayay allaahuma salli calaa maxamed iyo qodobadii kale ay bilays ku hadlayeen marka aan ku horeeyo eeddaa la soo jeediyey maayarka haddii maayarku dacwoodan de isagaa dacwadda sheegi maayarka tiisa waxa weeye dee xeer baanu leenahay golaanu ka wada tirsannay laba xildhibaan baanu nahay golahayaga dhexdiisaan isagoo kula baxaynaa laakiin wax bilays u yaalla iyo wax maxakamad kale u yaalla iyo wax kaloo meel cid u taallaa ma jirto golaanu ka wada tirsannay laba xildhibaanoo siman baanunay xeer hoosaad baanu leenahay xeer tontitribaajiratontiwan baa jira waxa weeyaan annagu markaa sharcigaygaanu kula baxaynaa ayaa xeerkayga xildhibaanku xasaanad buu leeyay runtiina waxaan filayaan xildhibaanada iyada kale shee somalilan xildhibaanada golaha deegaanka ka jiro dhan arrintan aniga imika laygula kacay inay mid qusaysa tahay oo beritana rag kale saa laysaga xidhi doono sharci darrayn iyo in bilowsku sharciga usoo marin waxa weeyaan xasaanada iyada ama annagoo kiis gacanta kula jira saddex sano ugu yaraan ah oo gacanta markaa kula jira inbaa horta dee bilowsku tuula qabtana xidhi karaa xilaalintana waa lanoo soo mari karaa maxakamad inta lanoo soo maro ayaa dee sharciga halkaana sharciga lana mari karaa laakiin inta la yeedhay oo layidhi jalankii bilayskaa ku doonaya oo taliyaha ciidankaee dowladda hoose ii yeedhay ayuu xildhibaan na raac oo noo raac taliskii guud waan raacay markii aan tee dhexda marayna abuu yihi janan jalanki wuxuu joogaa c i d-da c i d baanu tagnay waa lagu xidhayaa baa la yidhi war xildhibaan baan oo sharci baa lagu xidhaya maxaa lagu xidhayaayo xagga saraa laga soo xidhay buu yidhi ayaa la yidhi xagga saraa laga soo xidhay dee dowladdii siyaad baraynu kula dagaalana qofka sharci in loo maro xadhigiisana weeyaan arrintaa bilayska sharci darrada ah midaan ka hadhaya ma aha midaan adugu waxa weeyaan sharci darraa oo laygula kacay oo xildhibaano dhan qusaysa somalilan xildhibaanada mid golo deegaan mid baarlamaan mid guurti intaba waa mid quseeya waa mid berita hadday taasi nagu socoto dee dhibteeda leh sharcigaa maalin walba la jibinayo haddaa xalayta haddana laysoo jeediyaydoo inta sharci darra laygu xidhay haddana la yidhi ordoo iska tag oo aan wax alaale wax sharciyo la mariya jirin oon iska aamusan war maanta dowladdina way sii dhacaysaa dowladdina way soo socotaaye labadaa dowladood dhexooda waxba dee shacbiga ha ku abuuri dhibaato ayaan anigu iska aamusan haddana xalaytaa dee ummaddu ay miidiya daawanayso meel lagu soo dambaayo ula meed xidhanta maya baan idho dadku xalay telefoonkooga badla dadkuna wada dhegaysta eeddaa xalay bilayskii soo jeedeena wixii maayarka ku saabsana sharci baanu leenay iyo xeroosaad iyo golaanu ka wada tirsana oo laba xildhibaano siman baanuna haddaan anagu maxakamad isla gelaynana annagaa isla gelayna oo eedda wax ku leeyihiin haddii kalena waxa weeyaan annaga golahay kula dhex baxayna ta waxaa timi in nabadgelyada laygu seeday la yidhi nabadgelyo khalkhaliniy nabadgelyo anigu aan khalkhaliya ma jirta dee shacbiga iyo ummadda o dhan baa ka markhaatahaydoo maalintii kacdoonku kacay raggii u shaqaynayay xukuumadda ee ka soo jeeday daantaanu joogno imika aanu shirka jiraagtu qabnaya shiraaqle ka soo jeeday daanta ka soo jeeday ee ay hawshoodii ahayd inay wax ka qabtaan waxba kamay qabanin annagaa qabanay oo dadka shacbiga dejinay annagaana nabadgelyada ka shaqaynay haddii laysku xidhayo nabadgelyadu ka shaqeeya hebel dee waa dhibteeday leedahay kuwii markaa shaqadooda garan waayeen maalin walbana marmariyaan dembi aanaan lahayn dee wax loo dulqaadan karaya maaha xamse jaamic xuseen awowo star t v hargeysa